ururka naafada Soomaaliland iyo agaasimaha ururkaasi oo maanta kula warbaahineed ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen baahiyo badan oo ay sheegeen inay ku gadaaman tahay ururka naafada Soomaaliland waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland Daahir Jaamac Diri ee gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland oo ugu horreyntii halkaasii ka hadlay ayaa yiri marka hore ururkan miisaaniyadii sanadkan waxba darin mid hore dhakubaana jirin baaqa madaxweynaha u diraya waxa weeye madaxweynaha wax madaxweyne inta 2022 la gaarayo wixii noolaada horeba uu dayacay naafada horeba uu dayacay dayac badan horeba uu qabtay maanta waxaan madaxweynaha u direynaa baaq ayagu oo ah madaxweyne kabka qaranka in wax la qasisiyo waxaan waxaan qabanaa waxbaan qabanaa waxqabadkiina horeba uu jirin dayacay naafada haddaan idin qarsoodi ahayn oo aan cid gaar ah aydin la shaqayn jirin waxaanu doonaynaa hay'adaha madaxweyne bal inaad ogaato maalin walba waxay ku baaqaan oo ay yimaadaan oo yimaadaan annagoo wax rabshada u geysan annagoo wax dhibaato u geysan annagoo sidaa u soo dhaweysan ee xukuumadda mabdiyeeda raacsan annagoo aan mucaarad ahayn annagoo muxaafid ah waxaan leenahay madaxweyne hay'adaha dalka soo gala ee jooga TWSP ma ka weyn qaashin TWSP baan u geysanay cod qaashin baan ka weyn xilliga xumaayeen inaan soo dhaafay wali codsiga uu ku baqayay waxaa ka mid ah hay'adda la yiraahdo Hayat Foundation hay'ado badan oo nooca waxa ka mid ah Islamic Relief waxaanu leenahay waxa ka mid ah taakulo waxaanu leenahay dadkan yaada waxaanu qabanaa diindhoodu ma qabtaan dadkan dadkan waxay ku nool yihiin waxay qabaan baahi gaar ah waxay ku nool yihiin guryaha hoostooda duruufay qabaanna xukuumadda ogaan lahayd inay soo jeesato aanu uga mahad celinayno qalabaynta xafiiska iyo indhaha ay ku aragtay waxaan leenahay waxqabadkii iyo noqontay taakula ee hana loo kordhiyo oo hana loo sameeyo beerholkii dowladda hana lagu daro miisaaniyaddii waa lagu hadlay hadda kirada xafiiska iska bixi kara laanay kirada xafiiska baan iska bixi kara laanay ma wax macquula kale waxa uu gudoomiyuhu xusay in marar badan oo ay cabashooyin u gudbiyeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaarka Geelle aanu cabashadaasi hoos u eegin waxaanu baaq u diray gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland Sharmaarka Geelle gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha waan u geeyay Sharmaarka Geelle sawiradoodii waan hayaa magacyadoodii liiskoodina waan xareeyay sawiradoodii loo kuwa waxaan nagu maqaalaa dadkii kale bayroolka dowladda kale waa loo sii daayay 12 qof ee ka tirsan ururka naafada Soomaaliland weli jawaab kama hayno Sharmaarka Geelle baaq aan u direynaa hay'adda shaqaalaha waxa weeye dadkan naafada ah ee aan ku soo gudbinay maxaa ka khaldan baan leenahay waa su'aaltaas taagan waxaanu ka codsanaynaa inuu siiba sida ugu horreysa cidda uu tixgelin siiyo madaxweynaha si isagoo u fulinaya Sharmaake amarkii madaxweynaha ee ahaa dadka hoos loo eego in Sharmaake uu u sii daayo 10 xubnood shaarkoodii istiisa asaguna waxa halkaas ka hadlay agaasimaha ururka naafada Soomaaliland qofku waxa weeyaan wuxuu wax qabsadaa waxa wax loo qabtaa markuu isagu wax qabsado isagu ka kaco at least uu keeno dadaal inuu sameeyo waxa weeyaan nolosha dhinac kasta uu ka guuleysanayaa maaha naafatay maanta waxba ma baran kartid waxba ma qabsan kartid waxa weeyaan naafo waxa laga noqon karaa in mentality hadaan ahayn dadku physical challenge un bay u yaqaaniin inay naafanimo tahay waxyaabo badan ka reebi karto maaha inaad istiraahdo maanta naafatay waxba qabsan karmaysid dawladda lafteeda ruuxantiide lama oran karo dawladdu waxa ma qaban dawladdu way shaqaysaa intii talaalka way deesaa laakiin de waxaan wali anagana soo gaarin oo aan jirin wax adee ay jeedaha guud ay naga leedahay wax wanaagsan qof hudeen way qabtay dawladda waan dhiri gelinaynaa kana mana lihiin dawladda waxaan qabtay dawladda waddanka iyada maamusha iyada madaxka iyada ka maamula iyada dee looga fadhiya inay jangoysa u leedahay laakiin qaybtayadii ahayd inay dee dadkan hoos u eegaan oo ay dadkan wixii xitaa waxa kale barnaamijyo kaliya xitaa sameeyaan oo dadkan ugu dhiri geliyay iyo meelo ay waxyaabo fikirkoodii waxyaabo nacas ku soo bandhigaan waxay noo noqon lahaa inay dhiirigelin iyo waxyaabaha ku taamilo qaadan marka waxaan xukuumadda dadsaas ugu baaqayaa inay waxqabadka naafada dadka ee baahiyaha gaarka ah ay u soo durcado ayna hoos u eegto
محمد حسين إبراهيم الزمن يوستي في مقالة هرقيسة.